wakiilka cusub ee madaxweynaha Soomaaliland oo shalay u magacaabay dalka Shiinaha Cawil Ibrahim Cali ayaa waxa uu ka hadlay dareenkiisa ku aadan xilkaasi uu madaxweynaha Soomaaliland u igmaday sallallahu alayhi wa sallam marka hore aad baan idigu mahadcelinayaa saaka booqashada aad igu timaadeen igana qaadaysaan wareysigan haddii aanu imaado su'aasha ah sideed u aragtaa xilkan uu ku magacaabay madaxweynuhu runtii aad baan ugu faraxsanahay boqolkiiba boqol waa xil weyn waxaana ilaahay ka baryaa in ilaahay igu asturo sida oo kale waxa uu ka hadlay wakiilka cusub ee Soomaaliland ee dalka Shiinuhu waxa uu ku soo kordhin karo xidhiirka Soomaaliland iyo Shiinaha run ahaantii sidaad ogsoon tahayba China waa dal runtii aad u weyn dhaqaale iyo siyaasadba waana dal aynu u baahannahay inaynu xidhiir wanaagsan la sameyno mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba waxaana filayaa inaan insha allah guul weyn ka soo hoyn doono xilka weyn uu igmaday madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo run ahaantii dhiirigelinaya dhalinyarta iyadoo magacaabidaydani ay daba socoto ballanqaadyadii uu sameeyey waqtigii ololaha uu ku jiray inuu dhiirigelin doono dhalinyarta Soomaaliland runtii maanta waxaan filayaa inay wax badan ka tari doonto ballanqaadyada dhalinyar badanna ay ku dhiiran doonto inay qarankooda u adeegaan waanan uga mahadcelinayaa madaxweynaha mar labaad iyo mar saddexaadba xulashada uu ii xushay inaan ka mid noqdo inaan ka mid noqdo adeegayaashiisa qaranka waanan mahadsantihi ugu dambeyntiina waxa uu sheegay islamarkaasina uu carabka ku adkeeyey inuu xoogga saari doono isdhexgalka dhinaca isdhexgalka arrimaha ganacsiga ee Soomaaliland iyo Shiinaha oo uu kor u qaadi doono wallaahi waa runta oo China waa dal siyaasiyan xidhan oo runtii aan ilaaqaad badan la samayn laakiin waxaynu marka hore culayska saari doonaa dhanka ganacsiga oo aynu isku dayaynaa inaynu insha allah ganacsi badanna dhexmaro waxaadna ogsoon tahay agabka Soomaaliland yimaada boqolkiiba sagaashan inuu inooga yimaado dalka Jeynaha macaamilaad fara badan inaynu leenahay dhanka ganacsiga kaasun baynu xoojin doonaa insha allah siyaasiyanna waa rajeynaynaa inaan guulka gaari doono oo aan insha allah cilaaqaad fiican la yeelan doono maxamed faarax oo maadee wararka warbaahinta SBC hargeysa